ugaas maxamed wali sheekh axmed noor ayaa bulshada soomaaliyeed dhammaan ku booriyay inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka lagana gudbo wax kastoo dhaliil iyo dagaal keeni karaa wuxuuna ifafaalo nabadeed ka bixiyey mustaqbalka in la heli doono soomaali weyn midaysan ugaas maxamed wali ayaa shacabka NFD ugu baaqay inay taageeraan madaxdooda iyo xildhibaanadooda wuxuuna tacsi u diray eheladii iyo walaalihii soomaaliya ee ku gooriyooday dagaaladii ka dhacay beled xaw mandheera dhuuse mareeb iyo gurceel xaaladda guud ee dalka bal nooga waran sidaa u aragtaa xaaladda guud waxaan u arkaa dalku meel fiican inuu marayo waxba lama waayo aan dhammaystirnayn ilaahay unbay wax u dhammaystiran yihiin wax fara badan waa jiraan laakiin dalku waxaan isleeyahay horay buu u socdaa layr baa u baxahaya hir baa u muuqda meel xareed iyo doogluhu u socdaa wadajirkiisii baa soo noqonaya midnimadiisii baa soo noqonaysa qarinnimadiisii baa soo noqonaya higsi buu dalku ku jiraa waxaanan rajaynaynaa sanooyinka soo socda soomaaliya meeqaamkeedii inay soo ceshan doonto haddii aan laydmo waata ugaas wali maxamed wali maxaa kaaga baxay dagaaladii dhowaan ka dhacay dhuuse mareeb gurceel iyo meesha la yidhaahdo balaxaawo mandheera horta awalan waxaan u tacsiyeynayaa oon fursadaana u helin maanta fursadaan u helay dadkii ku dhintay oo naga dhintay soomaali bay ka wada dhinteen sida loogu kala dhow yahayba dadkaasi muslimiinta soomaalida ayay ka dhinteen waxaan u tacsiyeynayaa aniga aan ehelkooda aan ka soo bilaabo aniguna aan iska bilaabon ismariye dhammaan qaraabadoodii oo soomaali ah muslimiin ah waan uga tacsiyeynayaa arrinta ayada ah hooyiya aabbaha laga bilaabo qof kastoo dhintay ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu u dembi dhaafo naxariistii janna ka waraabiyo kuwii ku dhaawacmayna ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu u boogadhayo kuwii haddii alla kuu roon yahay ku barakacayna ilaahay inuu u badbaadiyo oo badkoodii ku soo celiya si nabada ayaan ilaahay uga rajaynayaa waxa iiga baxay waxa weeye midnimadii iyo wadajirkii inuu soo noqonayo soomaaliya sidaan horay u sheegay ismaqalkii inuu soo noqonayo soomaalidu inay meelo ku kala maqnaato oy u kala shaqo tagto waa wixii dowladdeedii ay ku weyday mana ku heli doonto dadka soomaalida ah waxaan u diri lahaa fariin anoo taa ka faa'iidaysanaya soomaalida guud ahaan waxaan u diri lahaa fariin oo ah walaalayaalow maanta waxaan u baahannahay midnimo iyo wadajir iyo horusocod iyo cadaalad iyo amni baan u baahannahay gaar ahaan waxaan u lahay soomaalida NFD degan waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahadcelinayaa dareenka muslimnimada soomaalinimada walaalnimada xambaarsan eeaad uga hortimideen nimankii burcadka ahaa ee dowladda Kenya ay dabada ka soo riixaysay aad baan idinkaga mahadcelinayaa arrinta ayada waxaanan idin leeyahay isgarab taaga xildhibaanada caafimaadka qaba ee garanaya inay soomaali yihiin oo caasimadoodu ay Muqdisho tahay koowaad inay Muqdisho tahay garanaya nimanka garanaya soomaali inay yihiin nimanka garanaya muslim inay yihiin oo xildhibaanada dareensan maamarada Kenya ay maleegayso iyo boobka ay ku wado dhulka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed iyo badda soomaaliyeed ay ku wada dareensan garab istaaga waxaadna ogaataan ninkii ku dhashay iyo ninkii ku dhaqmayba waxaad tihiin dad soomaaliyeed Kenyaadna la degtaan xuduuddiinana waa la yaqaanaa yowmin alayaamna soomaaliya ayaad noqon doontaan ood ku soo biiri doontaan xuduudda soomaaliya dhanka kale ugaas maxamed wali sheekh axmed noor ayaa beenay warar baraha bulshada lagu baahiyay oo ahaa in ammaankiisa uu qalqal galay dowladduna ee dejisay hotel ammaankiisa lagu sugayo wuxuuna ugu baaqay shakhsiyaadkii ka dambeeyey beenta xumaanta isku dirka in ay ka toobad keenaan waxaan leeyahay been bay u bareereen waxaasna wax ka jira ma jiraan meeshii aan deganaa laba sano ka hor baad iigu timid ood adigu ogsoon tahay sidii baana meeshaydii u deganahay wax dhibana lama kulmin wax tahdiidaada lama kulmin weligay Muqdisho dhib kuma aanan arag dadka Muqdishona waan isnaqaanaa degan soomaalida Muqdisho degan cayn kastoy tahay way taqaanaa wayna igaranaysa aniga mana jiraan dowladna weligayba meel ima dejin Cabdulaahi Yuusuf Shariif Xasan ninki la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligay dowlad meel dejiso hotel iga bixisay ma jirto oon garanayo balaayana ma jirto intaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ayagana waxaan dhihi lahaa wiilasha waxaas qora waxaan dhihi lahaa soo noqda niman yaryar oo Soomaaliyeed baa tihiin ka soo noqda xumaanta beenta iska daaya ha noqonina isha beentu ka soo burqata ha noqonina Muuse Maxamuud Jiisow Star TV
حفيز كما قال هذا مقدشو.